kadib xilli ciyaareed uu ku dhibaatooday oo uu ku soo qaatay byrmonug ou xagaagii hore u wareegay saadu amani ayaa dib ugu soo laabanaya horyaalka waddanka ingiriiska brimiliga oo uu kaga biirayo koox aan ahayn liferpool xidiga reer senegal ayaa la sheegay inuu kasoo istaagay horyaalka bundisliga oo uu soo dhammaystay sanadkii koowaad ee qantaraha saddex sannadood ahaa oou byrmunuge u seexay koob iyo soddon sannod jirkan oo ay sidoo kale doonayaan kooxaha lacagta badan ku qarqinaya ciyaartoyda ee waddanka sacuudiga ayaa waxa uu ku soo baxay liiska xidigaha ay doonayso kooxda newcastle united oou sacuudigu maalgelin badan ku samaynayo lord martin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka u k oo si weyn u taageeray newcastl united ayaa sheegay inuu la kulmay saado amane ou sheegay sida uu jeclaan lahaa inuu ku soo laabto horyaalka waddanka ingiriiska ee brimer liga oo uu ka ciyaaro garoonka jamesburg lord martin ayaa saxaafadda u sheegay waxa aan ku sugan ahay waddanka senegaal oo aan kaga hadlayo shirka e i t i waxaana no sharaf ii ahayd in aan hotel kula kulmay siadiomne waan ka hadkaysan waayey in aan u sheego inuu xiliciyaareedka dambe yimaaddo newcastl jawaabtiisa cajiibka ahayd ee uu siiyey ayaa ahayd in aannu marnaba maya odhanayn newcastle united oousoo baxday tartanka champion liga oo muddo ka badan saddex iyo labaatan sannadood ka maqnayd ayaa waxa uu tababaraha kooxdaasi doonayaa inuu kusoo xoojiyo ciyaartooyo khibrad leh tartamada yurub waxaana u arkaa sadiomane mid ku haboon safkiisa si kastaba ahaatee sadiomane oo mushaharkiisa hadda bayr monag uu yahay saddex boqol iyo konta kunoo geli ayaa waxa uu noqon doonaa ciyaartooyga umushaharka badan newcastle united haddii uu kusoo biiro xagaagan